كحنو بدا عصتو واني فور تيفي wasaaradda urunta iyo tiknoolajiyada wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta dhaqameedyada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay ogolaadeen daawo dhaqameed lagu tijaabiyay dadka iyo xoolaha tan iyo markii cudurka COVID-19 dilaacay 19kii December sanadkii tagay ee 2019ka Abraham Bailey wasiirka tiknoolajiyada dalka Itoobiya wuxuu sheegay in khubarada daawada ee waddanka Itoobiya ay soo saareen daawo loogu talagalay fayraska oo aan weli lahayn daawo rasmi ah adduunka oo dhan sida uu sheegay wasiirka tiknoolajiyada wejiga baarista sheybaarka ee mashruuca ayaa soo dhammaaday tallaabada xigtana waxay ahaan doontaa tijaabinta shayga daawo dhaqameed kama ahan daawada rasmiga ah ee cudurka balse waxaa loo adeegsan doonaa in kor loogu qaado xoojinta difaaca jirka si uu ula dagaalamo cudurka coronavirus mashadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya ayaa sheegay in 3 kiis oo hor leh la xaqiijiyey taasoo ka dhigaysa wadarta guud ee kiisaska dalka Itoobiya laga helay 25 qof oo qabo cudurka COVID-19 wa Ismaciil Axmed Cabdi muqbayaha badda cas 24